madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo si rasmi uga shaqo bilaabay xafiiskiisa gudaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulan uu la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya u sheegay inay dowladdu ay awooddeeda isugu geyn doonto daboolidda baahiyaha ciidamada oo ay ku jiraan kuwii dhowaan mushaarka laga joojiyey. madaxweynuhu waxaa kale oo uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan iyo wakhtigiisaba uu ku bixin doono ciidamada si nabadda iyo xasiloonida dalkan loogu saldhigo. waxaan caddaynayaa haddii wax hakad la geliyo annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalinaa boqolkiiba shan boqol waxaan ku dadaalinaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban oo aan mushahar haddee tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno, maxaa yeelay qof kuu heelan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shaki, inaad iska ilaaliso. waa isku tashanaynaa, waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. hawlgalladan bilaabanayana insha allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu ilaah yiraahdo. anigana waqtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, waqtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa, oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka horeynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad. Muuse Maxamuud Ciise, Aerial TV, Muqdisho.